gudoomiyaha komishinka maamul wanaag ee Soomaaliland oo maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera gaar ahaan gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dawladda hoose ee degmada Berbera waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira waqtiga kala guurka ee doorashooyinka uu dalku galayay iyo waliba sidii loo ilaalin lahaa dhinaca maamul wanaaga waxaan halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay Dayib Aadan Xaaji Cali oo isagu ah gudoomiyaha komishinka maamul wanaag ee Soomaaliland waxaanu ka warramay ujeedada socdaalkiisa iyadoo ujeedadu tahay kulan la sameeyay xogeyaha dawladda hoose oo halkan u joogo xogeyaha dawladda hoose degmada Berbera anaga runtii daba soconaa awaamiirtii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo faray barasaabada iyo kulankii komishanka maamulaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadda dhowrka guud ay isugu yimaadeen oo la xiriiray xilligan kala guurka iyo doorashada iyo xaaladaheeda runtii waxaana doonaynaa inaanu qiimeyno hay'adaha dowladda gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera iyo degmooyin kaleba sideedii sanay joogeen golaha deegaanka la doortay waxyaalaha la taaban karo ee runtii ay fuliyeen aanu doonayna inaanu runtii soo aragno meelaha ugu muhiimsan kormeer ku tagno marka runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee komishanka qabta waxa ka mid ah waxyaalaha ku tagrafa baarista ku tagrafa awoodda maamul marka inaan lagu tagrafaan awooddii maamul ee jirtay xilligeedii oo ah xilligan kala guurka doorashada inaan loo isticmaalin si qaldanna hantidii oo iyo shaqaalihii baan looga faa'iideysan runtii waxaa reeban si loo socono isticmaalka gaadiidka dowladda ee ololaha waxaa kaloo reeban idi lafteedu shaqaalaha dowladda oo heer kasta leh oo barasaab kuna ka wakiil yahay shaqaalaha dowladda dhexe xogeyaha dowladda hoose ka wakiil yahay shaqaalaha dowladda hoose inaan lagu arag meelaha ololayaasha iyo kaambeynada xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kulankan komishinka maamul wanaagu uu la qaatay waxay sheegeen in waqtigan magaalada Berbera ay si degan uga socdaan howlaha diyaar garowga doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filayo inay waddanka ka dhacaan bisha May ee fooda inagu soo haysa oo dhammaan gobollada lagu amrayay barasaabada iyo gudoomiyeyaasha gobolladu inay muddada kala guurka ee lagu jiro howlaha doorashada ay gobolladooda iyo howlaha dowladaha ay dowladda dhexe ee ka socda gobolladaba ay mas-uuliyad iska saaraan sida daraaddeed ay musharaxiin badan oo ay maamulkii dowladda hoose iyo xubnaba ku jiraan ay u sharaxan yihiin tartanka doorashada maamulka sharcigu waxa uu siinayaa hawsha inuu xoghayaha dowladda hoose inuu hawsha oo muddada kala guurka oo isagu mas-uuliyaddeeda hayo annaguna aanu kormeerkeeda iyo ka warhaynteeda iyo la xisaabtankeeda iyo anagoo daransanayna waqtiga isbeddelkii kala guurka lagu jiro waxaweyaan nidaamkii dowladnimada waxaweyaan dee sistamka wada shaqeeyo halkan orodkii baan ooyay hortiin allahuma sala calaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laba jeer rabu soo noqotay idinkuna maanta haddaa socotaan dee qayb sistamka ka mid batiin soo dhaweynaynaa waan idinla shaqeynaynaa wali waxaan idin ballan qaadaynaa in wax lawaxii wari aan uga baxataan iyo meelaha jeclataan inaan soo maxayto in soo tusno iyo sida alasaa jeceshihiin oo sistamkuna aqbalsan yahay waxaan kalsooni badan ku qabnaa dowladda hoose Berbera inay iminka iyo kahorba ay runtii nidaamka ku shaqeynaysay intaasi kadib gudoomiyaha komishinka maamul wanaag iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ay fulisay oo ay ka mid ahaayeen rugta kutubta lagu akhristo ee Berbera Public Library oo ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadda magaalo cad waxaa halkaasi warbixin ka siinaya komishinka maamul wanaaga xogeyaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah agaasimiyeyaasha ka howlgala xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera waxay komishinka maamul wanaagu ay uga mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera sida ay uga shaqeysay dhinaca kor u qaadista adeegyada bulshada ee sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo sidoo kale goobaha wax lagu akhristo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Berbera